iyadoo ay guud ahaanba caalamka muslimiinta ku nool ay u dabaaldegayaan maalinta ciidda ayaa waxay sidoo kale magaalada Castle lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayay xuska maalinta ciidda iyadoo ay Soomaalidu ugu badan ka soo qayb galeen hadaba waa kan daawasho wanaagsan marka hore aad baan u salaamaystaa RCV iyo maxamed alkacse marka labaad waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ku soo dhowow TV-ga Star barnaamij ciidda salaama ummadda islaamka dhammaan meel kasta ay joogto salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid alcaafiya sanadka sanadkiisa bashbashi barwaaqo caafimaadka ciidda ku soo dhowow TV-ga Star TV barnaamijka salaamaha ciidda bismillaah salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat fi kulli caam wa antum bil khayr dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah siiba dadka soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat ciid mubaarak ciid mubaarak ku soo dhowo barnaamijka salaamaha Star TV okay waan ku dhowahay marka hore waxaan salaamayaa horta ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ku nool magaalada Castle iyo nawaaxigeeda waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr ku soo dhowo Star TV barnaamijka salaamaha ciidda waa ku dhowahay maxamed yaasiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu allahu akbar allahu akbar falilaahi alxamdu waa maalin farxadeed waa maalin ciida ilaahay naga aqbalo bishii rabadaan acmaashii aan soo qabanaynay waxaa salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed siibad ummadda somalilan waxaan leeyahay hambal iyo hambalyo maalinta maalinteeda ilaahay nagu gaashay barbash iyo barwaaqo iyo nabadqab ku soo dhowow TV-ga Star TV barnaamijka salaamaha ciida aad iyo aad ayaan ugu dhowahay kulli sana wa antum tayib ciid mubaarak ku soo dhowow TV-ga Star TV barnaamijka salaamaha ciidda oo maasan tahay wariye maxamed yaasiin iyo cameramanka marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda muslimiinta waan u hambalyeynayaa waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda islaamka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr Star TV barnaamijka salaamaha ciidda wadanka Jarmal aad iyo aad waa maasan tahay saaxiib maxamed yaasiin ciid mubaarak dhammaantiin shaleed soomaalida halka isugu timi guud ahaan muslimiinta meel kasta ku ciiday waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhayr ku soo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda ee waddanka Jarmalka ee TV-ga Star TV aad baad waan sitin maxamed aad baan idin salaamayaa ciid mubaarak waanta bikhayr waxaan salaamayaa ugu horreyn hooyaday aabahay aabahay khadar abu shaxar hooyaday yurub aadan waan leeyahay ciid mubaarak waanta bikhayr waxaan salaamayaa labadeeda inan iyo hooyadood waxaan salaamayaa dhammaan ku soo dhowo TV-ga Star TV barnaamijka salaamaha ciidda waddanka Jarmalka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulli caam waantum bikhayr dhammaan jaaliidda Castle baan aad u salaamayaa iyada qoladii reer geesi barcii meeshii intay garanaysa kulli istaan wii gaadhay sabaan mulanaya iyo labada wariye maxamed labada maxamed kulli caam waantum bikhayr asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku soo dhowo TV-ga Star TV barnaamijka salaamaha ciidda waddanka Jarmalka waad mahadsantahay maxamed yaasiin ku dhowow walaalo bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogan waxaan leeyahay kulli caam waantum bikhayr ilaahay naga aqbalo acmaashii ficnayn sasama nabishi rabadaan sanadkana sanadkiisa ilaahay khayr iyo caafimaad hanagu gaadhsiiyo waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga iyo asxaabtayda waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhayr idinkana Star TV-na maxamed iyo yaasiin iyo maxamed xasan aan salaamayaa aad u mahadsantii dhow TV-ga Star TV barnaamijka salaamaha ciidda ee waddanka Jarmalka aad iyo aad waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan meel kasta ay joogto gaar ahaan waxaan salaamayaa aabbahay hooyaday walaaladay faamiligaygii caruurtaydii iyo saaxiibaday siciid nadar oo iyaduna maaragtay geeska Jarmalka dhinac kaga nool aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak ku soo dhowo TV-ga Star TV barnaamijka salaamaha ciidda ee waddanka Jarmalka bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah waa ku dhowahay telefishinka Star TV waxaan salaamayaa halkan wariye ilkacase iyo cameraman maxamed iyo dhammaan shaqaalaha TV Star meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqeed ku soo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda telefishinka Star TV waddanka Jarmalka waa dhowahay akhiya magacayga waa Cali Abuukar aad baan u salaamayaa ummadda islaamka dunida islaamka dhammaan khaasatan soomaalida adduunyada oo dhan meel walba ay ka joogaan ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in waddankeena nabad noogu dhigo
إلهي سبحانه وتعالى وحنا كبار إن عيدا عيد نبتي برواخنا وقارسي إن شاء الله تعالى. تي في ستار تي في برنامج سلامة عيد ودنا كشرمك. هذا يا ضم عصام طاي مارك وراء وحن أم هذا علية وحن أم هذا علية إلهي جوينا إنه وافتي بشير رمضان إن عبادة يسنو وحن عيد مبارك له دمان إسلام كمل كسو جو وحن أم هذا علية مارك الله بعد بعد الصحافة تي في ستار تي في سلام كديب وعن سلام يا أمد إسلام كمركز توجهتو وعن كل سلام يا سلام تسلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوكي ونوع هاي السلام عليكم واحد بني السلام يا إني كيو تي في جا ستار تي في واحد بني السلام يا دمان هالكم حنك السلام يا أهل كي جا دمان أمد إسلام كمركز توجهتو كرهدي سو مالهم السلام يا وحنا خلاص السلام يا هبلها يجا مريني من هنا السلام يا وحنا السلام يا ريك أصور ما السلام يا أنت بخير بني واحد بني السلام يا دمان. kusoo barnaamijka salaamaha ciida ee TV Star wadanka jirro arto marka qoreysa waa salaamantay wariye maxamed yasiin ilka cas waxaan leeyahay umada islaamka dhamaan meel kasta joogan kullu caam waan tum bi khair family-geyga iyo asxaabteeda oo isku duubaya qofka salaanta sameeyay suu ku qaadanaya waxaan leeyahay kullu caam waan tum bi khair maxamed yasiin jaamac maxamed ilka cas telefishinka caalamiga Star TV Germany.